السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة إيه كورنتي ونكسن صحابتك وحر الشارب بالشانل وحان آدي آثار كان أقوم هاد علن هيا إن الله علي إيه إنتي شارب بالشانل سو سبسكرايب كريسي شير كسيسي إيه لايكت آدي آد بوما سنتين جسال لك الله وغير وردك دك أه وهاد نقصو قار هيا مقالة بوصاصو إيه أه مقالة قناع السيقة أه إيه مامل قبلات كبنتو لان يا مانتو waxa lagu fashiliyay dagaalgabayaashii argagixisadaha dagaal ay la maganaayeen shacabka halkaas ku nool iyo maamul goboleedka Puntland waxa aad iyo aad shacabku u bogaadiyeen Puntland siiba shacabka Soomaaliyeedna u bogaadiyeen ya naguba sida haboon ee lagu hortagay nimankaasi oo magaalada Boosaaso soo galay baabuur nagootay lagana hortagay dagaalgabayaashu عدي أون حيان هي قبيل جاره أون حيان هي دجان جاره أون حيان مجرته وهي عدو كويهن ومضى الصومالية أيقو يتوبيان هي كينياتي عدو كمها هي عد كروش الشيابة وصومالي وحوي مركا إن ما تي سوين بالو في الشريعي وحوين بيدرس كلام مع جناين لكن إلى هاي وحير مايا عدم ماذا أمانك يبنتوا لنا مايا يرهدين وكهر تجن maamulka gobolka ayaa arintaas ka hadlay wax yarna ila ligeysta insha Allah amniga amaanka dhamaantood BSF iyo BNBF iyo police dhamaantood dagaalgabayaashii umada dhibay waxa maanta maqraantima doonta ah oo aan bulshada u soo bandhigayna inay ciidamada geesiyaasha ay jawaab ka bixiyeen habeen iyo maalin la u taagan yihiin inay noocyadaas dagaalgabayaasha nimankan waxay wateen gaarigaana aragtaan bay wateen ciidan shaqo ku jiray oo magaalada Ronde ka hayay oo magaalada dhan bay ciidamadu ku jireen waxay ku bilaabeen rasaasta baaskoolada loo yaqaan oo biljanta ciidankaasu talaabadii ku haboonaa ayay qaadeen iyagana waa u jawaabeen midna waa ka dileen midna waa dhaawaceen oo gacantay ku dhigeen gaarigana waa aragtay waxa u dheer gaariga inay u saaran yihiin qaraxyadii qarixii inuu saaran yahay rasaas aakeenay saaran tahay inay saaran tahay booshashka nooca loo yaqaan inay saaran yihiin fiilooyinkii iyo qarax oo dhammaystiran inuu saaran yahay qalab kale oo suuman qoryaha lagu xiro badan inay saaran yihiin waxay u muuqdaan inay yihiin niman operation ku talagalay inay ummada ku dhakraan meel ka saa galeen ama shacabka ku laayeen ama ciidan degmada Boosaaso marka waxa weeye saaxiibyal nimankani wacid ay asxaan u sameeyaan lama arko waa dhagar qabayaal marka magaalada Muqdisho oo qaraxyadii hadda muddo 6 bilood ay ka dhicinna ilaahay baan ugu shukrinaynaa masha Allah een waxa weey marka dadka shacabka ayaa la rabaa in ay nimankan si qabtaan nimankani waalid uma naxayaan awlaad uma naxayaan culimo uma naxayaan aqoonyahan uma naxayaan wax garad uma naxayaan waxay rabaan ummada Soomaaliyeed oo qandaraas ku soo qaateen shisheeye nimankan qandaraas shisheeye haystaan in Soomaaliya is xasin in Soomaaliya la cirib gooyo in Soomaaliya dulligaas ay ku jirto marka insha Allah maanta aad baan u bogaadinaynaa ciidanka amaanka ee Puntland hadii aad sharib show ku xiran tahay channelkeygana ku xiran tahay wararku insha Allah iyo wax walba oo marka update ugu dambeeya ayaan la socodsiinaynaa subscribe ka saaro si aad u heshid hadba warbixinada aan soo dhigino waqooyiha sharib boodin leh wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ramadaan kariim